وايو واشر عدد الرويان أنا أقول أقبل المينو أوف أنجارين دادي لوغو تلقلي إن إسدوان قليان قدوميها كوميشن كدوروشوين كقران كسومالي لانا موسى حسن يوسف ويا شاقي إنمان تلسوق قبقبية وچيقي كوباد إدوان قلين تعود بحياش دوروشوين كسومالي لان قدوميه موسى حسن يوسف ويا فرينو دراي بلشادة سومالي لان إن إيكا فايد إستان وقتيقا يسعوط إدوان قلين تعود بحياش أو أي إسدوان قليان مانتا أو أي تاريخ لو تهي لابية طوانكي بشي كوباد لابكن يصدح لاباتن وحا حالي سوح عراضي dhamaan goobihii loogu talagalay inay shaqeeyaan wajiga koobaad ama face koobaad oo ahaa 15 casho laga soo bilaabay maalintii diwaan gelintu bilaabantay ee 28kii bishii 12aad 2022 Ilaahay mahadii goobahaas dhamaan way soo xaroodeen waxaana imka yaala oo si shaqeyn doona goobihii loogu talagalay 30 casho markii hore oo ay maanta 15kii u dambeeyay ee goobahaas galeen waxaan leenahay dhamaan muwaadiniinta reer Soomaaliland waxaan leenahay ka faa'iideysta u cidii aan hore isu diwaan gelin hay'ad diwaan gelis waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa bulshada reer Soomaaliland ee isdiwaan gelisay waxaanu ugu mahadcelinaynaa dhamaan cidii ka qayb qaadatay face-ka hore ama wajiga hore diwaan gelinta codbixiyashu iyo sidii ay ku dhamaatay wajiga hore waxaanu xasuusinaynaa in bulshada reer Soomaaliland cidii aan isdiwaan gelinayna isdiwaan geliso waxaanu kala xasuusinaynaa dhalinyarada qaan gaaray ee gaaray da'dii oo xeerku u jideeyay inay isdiwaan geliyaan inay ilaaliyaan shuruudaha looga baahan yahay marka ay goobta yimaadaan ama in waalidkood ay damaanad qaadayaan in ay gaareen da'daas waayo waa sharci darro weeyaan anaguna aqbalimayno qof aan gaarin da'dii loogu talagalay inay isdiwaan geliyaan marka dhamaan waxaanu idin leenahay commissionka iyo shaqaalaha commissionka iyo laamaha amniga ee sugaya amniga goobta inaynu dhamaan ka wada shaqeyno sidii ay diwaan gelintaasi inoogu dhamaan lahayd ilaahayna inuu weydiisanayno inuu si nabadgelyo ah oo qurux badan diwaan gelinta 15 casho hadhayna uu inoogu soo dhameeyo xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga CBA TV Argeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيا ما تكيشي سمع ما شاء الله صح ما عايز كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بات كوش بان كرتا 10 بات كوش بان كرتا 10 يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا